بسم الله الرحمن الرحيم. وحا جراء ماركتي الشركة أن هدك صوب حني وحو كساب سنة أما أي أهي وجيت كيسو مركة دور أحرموت بها وحوها إصلاح حسابتن وهي أدها إن مركة هوريلا ويديو وحي أي كقبتين هدك هور قيلة دام باجرتي دولد وديبتي بشي نوفمبر وعبارت كساب سنة إيه ديسمبر ay gudbisay waxa jiray liis dheer oo farabadan laga gudbiyay muxuu aha dibta jirta iyo meelaha ugu daran loo gudbiyay qaybtaas waxay ka ahayd isla xisaabtan oo war maxaa la gaarsiiyay dadkii abaartu saameysay bay ahayd heedaha dhan baan la isugu yeeray waxaan halkaa jeergareynayay ama shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha waxaa kaloo meesha jiray iyadana in la weydiiyo maxaa haysaan abiilkaas maxaa ka qabateen maxaadse hadda haysaan oo idiin qorshaysan ujeeddada shirku sidaasu ahaa waxaana hay-ado badan baa waxay sheegeen inay maaragtay waxay kaloo weheliyo saddex ahayd in qaylodhaantii hore la xoojiyo qaylodhaan horaa jirtay in la xoojiyo oo meeshii awal noveembar hadda waa laga soo gudboo saddex bilood afar bilood baa la maray marka in la xoojiyo qaylodhaantii hore oo kor loo qaado hay-adana lagu baraarujiyo inay boorka isjafaan oo arkisaan waxaa kaloo jira iyadana waxaa loo soo bandhigay hay-adaha shirka loogu soo bandhigay sahamo laga sameeyey dalka waxaa jiray joogta looga sameeya sahamada dhibaatada oo ah intii ay bilaabatay oo dhan ilaa afar bilood shan bilood joogtaa loo sameynay bil walba warbixin baa laga sameynayay bil walbana warbixinteeda waa lala wadaagay waxaa marka meesha ka soo baxayay kuwii ugu dambeeyey oo diseembar la sameeyey in oo lagu sameeyo la eegay loo soo bandhigay waxaa kaloo loo soo bandhigay oo hay-adda OJA iyo HADMA iyo sahan laga sameeyey soomaaliya oo dhan oo ay puntland ka mid ahayd wixii ka soo baxay ayaa iyadana meesha lagu soo bandhigay hay-adda HADMA wixii iyaduna ay sahankaas sahankeedii ugu dambeeyey ku soo martay waxaana soo baxay waxa ugu daran oo hadda ka jira dalka oo ay ugu dhibta badan oo dadku aada baahida weyn ugu qabaan ama miyiha ku noolaado ama magaalaha ku noolaado ama tuulaha ku noolaado inay yihiin biyaha biyuhu inay koob yihiin kadibna cunto inay laba tahay marka ku-xiga inay jiraan cudurro ka dhashay abaartu dhalisay iyo biyo la-aantu dhaliyeen oo ay ka mid yihiin cuncunka iyo shubanka iyo kuwo kaloo badan ay ka mid yihiin malaariyada oo iyaduna markii xanuun yaro hargab qofka qabto markiiba ku dhufanaysa ay jirto intaas in lagu soo ogaaday sahamadii iyaduna xagga caafimaadka waxaa kaloo la soo ogaaday in iskuullada qaybo ka mid ah laga waayey muxuu ahaa ay dadku ciyaalada daroob awd ku noqdeen cunto la-aan darteed waxyaalahaasoo dhan baa meesha lagu soo bandhigay waxaa la soo bandhigay iyagana ceelal fara badan oo istaraatiijig ah oo loo baahnaa in biyaha laga dhaamiyo inay fadhiyaan oo dadku dhib weyn u qabaan intaas ayaa lagu soo jeediyey meesha lagu soo bandhigay hay-adahana qaybo ka mid ah ayaa sheegay wax badan oo ay qabteen iyo kuwo u qorshaysan oo ay qabanayaan waxaana lagu ballamay ilaa isniinta dambe in laysugula soo noqdo oo war rasmi ah oo cad dhibta jirta jawaabta laga bixinayo in laga keeno shirka ujeedkiisu intaasu ahaa meeluhu marayna intaas ah.